Masuuliyiinta degmada Burco iyo xubno ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco oo sameeyay barnaamij ay isku xilqaameen oo haasameynta haamaha qashinka ee dadweynaha oo ka koobnaa 100 xabo isla markaasina la dhigay goobaha faras magaalaha ee magaalada Burco. Qorshahan oo fikirkiisa keenay dhalinyarada ayaa waxa fulintiisa ka qayb qaatay dawladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreyntii waxa ka warbixiyay howlqabadkan idinta guuda saxafi Khaled Bakayle iyo Dr. Barkhad Axmed waxana yiraahdeen maanta waxaanu si rasmi ah u daahfurnaa annagoo ah dhalinyarada mutadawiciinta ee reer Burco iyo mas'uuliyiinta degmada Burco mashruuc iska wax u qabsaa kaas oo ahaa in fuustooyinka qashinka lagu guro ee dadweynaha aanu ku rakibno goobaha suuqa ee magaalada Burco. Qorshahaas oo ka dhashay markii aanu aragnay baahi la xiriirta in degmadu ay u baahan tahay goobo lagu rido qashinka fudud oo dadweynaha u gaara si degmadana qashinkii filaqsanaa ee goobaha dadku ay iska dhigayeen ay ugu helaan goobo cayiman oo markaasi laga qaado qashinka. Ujeedooyinka aanu ka lahayn waxay ahayd laba qodob oo igu waaweyn yihiin: in dhalinyar ahaan aanu bulshadayada iyo deegaankayga aanu wax ku soo celinno, ka qayb qaadano dadaalada horumarineed ee la doonayo in lagu horumariyo degmada Burco. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in aanu garab siino golaha deegaanka ee cusub oo ah golo dhalinyaro ah, waayo waxay saameyn ku leeyihiin golahani haddii ay ku guuleystaan horumarinta degmada Burco oo ay helaan bulsho diyaar oo ah oo garab qabata oo la shaqeysa ee mustaqbalkayga, ee mustaqbalka guud ahaan bulshada Burco. Ugu dambeyn, bulshada kala duwan ee reer Burco waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu habboon ay u isticmaalaan agabkaas oo ka koobnaa 100 foosto oo loo diyaariyay nidaamka qashin qubka. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka kan, naguna soo caawisay ama nagu darsatay lacagtii waxa weeyaan aan ku sameyn lahayn nidaamkan qashin qubka. Taas waxaan uga dan leenahay bulshadeenna iyo haddii iyo maamulka gobolku wax isla qabtaan in wax badan oo intan ka weyni fuli karaan. Marka cid kasta oo ku soo darsatay hawsha tan lacag, runtii waan u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay way maasantiin. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa maamulka degmada oo ugu horreeya maayarka iyo waxa weeyaan guliista fulintu, kuwaasoo qayb weyn ka qaatay in barnaamijka kani fulo dhaqaale ahaan iyo waxa weeyaan aragti ahaan iyo fulin ahaanba. Geesa kale, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu qorshahani leeyahay, iyagoona si gaara fariin ugu diray bulshada Burco. Qalabkan horta marka hore waa uga mahadnaqaynaa dhalinyarta reer Burco ee mutadawiciinta, 150 iyago itaalkooda soo dadaaleen, aad bay u mahadsanyihiin. 150 kale hadoonahay maamulka degmada annaga ku daray, qof kastoo muwaadinana inuu wixii wanaagsan ee uu keena lagaga daydo ayaa wanaagsan. Wax laskaga daydana waxa ugu wanaagsan wixii horumar ah ee la qabanayo. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Maalinba maalinta ka dambeysa horumar bay samaynaysaa, tadawur bay samaynaysaa. In aynu bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo faayaheeda ka wada shaqaynana waa shay aad u daruuri ah. Dadku waxay caadaysteen sida qaalibka ah in magaalada bartankeeda la dhiga qashinka, oo subaxii marka salaada subax qofka soo tukadeysa suuqa u soo baxa wuxuu arki jiray xoolihii oo daaqaya, dameerihii, lo'dii, riyihii iyo wixii la mid ah oo qashinkii la dhigay si fooxun suuqa bartankiisa u yaala. Ceebka weynan run ahaantii ma jirto. Maanta fikirka la keenay ee quruxda badan laan soo dhoweynayno waxa uu meesha ka saarayaa qashinkii suuqa lagu daadin jiray. Qaybtii fayadhowrka ama qalabkii dhasbiinada ahaa aanu dhigaynay wadooyinka magaalada, kaasoo qayb ka ahaa kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada. Qaybtaa waxaa ka mid ahayd in isku rogooyinka qashinka qaada ay xaafadaha mari jireen kuwa ka badan maraan, waxaa ku jira suuqa dhexdiisa in la dhigo dhasbiinadii dadku iskaga ama qashin gurkii dadku ay iskaga ridi lahaayeen. Hadba qashinka gacantiisa ku jira, hadduu yahay mid uu isagu sitay iyo hadduu yahay mid dhulka yaalla uu ka qaaday iyo haddii ay tahay mid meherad ama suuqa ka soo baxay. Guryahana saasaan ku wacyigelinaynaa. Meheradahana waxaanu faraynaa waaweyn ee magaalada yaalla, qof waliba inuu dhasbiin wanaagsan hortiisa u dhigto. Waxay ahaayeen 100 xabo kalabadh suuqaanu ku tijaabinay oo ah wejigii hore. Tijaabadaasi markaa waxay ahayd inaanu eegno
walwaxa ka yimaada iyo sida ay u shaqeeyaan kadibna aanu ku darno kalabarka kale oo iminka halkan dabadeed ka muuqda oo aanu maalmahan soo socda iyagana aanu rakibi doono waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inaanay ku shubin waxyaabaha qoyaanka inaanay markuu buuxo wax labaa dhakada ka sii saarin inay si habsamiya oo fiican ugu ridaan waxa qallalanna inay ku ridaan ama haddii kale wax afka ka xidhan oo moorsan ay ku ridaan marka labaade kale waxaan dadka ku wacyigelinaynaa inay isticmaalaan dhasbiinada guud ahaan dhalinyarada kala duwan reer burco hadday yihiin kuwa nadaafada nagala shaqeeya maalmaha gurka haddii ay yihiin kuwa ururada ah haddii ay yihiin kuwa farshaxanka ee ku sawiray quruxda badan ee magaalada iyo dariiqyada iyo hadday yihiin kuwa sida gaarka isku abaabulay ee sababtoodu ay lahaayeen boqolkan dhasbiin ee lagu xidhayey ee magaalada fikri ahaan iyo hanti ahaan iyo howl ahaan intaba ka qayb qaatay keliya aan ku koobnayne xirfadlayaal kala duwan isugu jira oo siyaabo kala duwan annaga noo gargaara oo magaaladoodana ugu hiiliya ay isugu jiraan oo dhalinyarada barbarkayga taagan ay hormuud ka yihiin mar labaad baan ku leenahay mahadsanidiin agabkani nadaafadee la dhigay suuqyada magaalada burco ayaa wax weyn ka tari doona kor u kaca nadaafadda magaalada burco maxamed siciid gaxnug telefishinka badcas burco